kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka wararka maanta. Ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa qayb ka ah Saadiq John oo la wareega xaafada ka mid ah magaalada Muqdisho iyo dowladda Soomaaliya oo qorsheynaysa dagaal culus oo ka dhana Saadiq John. Madaxweynaha Hirshabeelle oo cadaadis culus kala kulmayo madaxweynayaashii hore ee dalka xilli uu dhexmaray kulan saacado badan qaatay. Beesha caalamka oo si adag kaga hortimid muddo kororsiga uu sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya amartana in uu dib ugu laabto teendhadii Afisyoone. Iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ku baaqay dagaal ka dhana madaxweynaha dowladda Soomaaliya kadib muddo kororsigii uu sameeyey madaxweyne Farmaajo. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeena iminkii haatan u diyaar garooba daawashada iyagii oo intaa ka dhammaystiran. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 15 bisha Abriil sanada 2020 haddii ay tahay markii kugu horreysay ood soo booqatay janalkeenna. Ha ilaawin inaad subscribe tiraadid kadibna aad furatid calaamadda gambaleel si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka. Siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku sheergaraynaya baraha bulshada, innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dalkeenna dib u celin kara. Aynu ku bilownay Saadiq John ayaa la wareegay xaafada ka mid ah magaalada Muqdisho iyo dowladda Soomaaliya oo u qorsheynaysa dagaal ka dhana. In ka badan 20 cabdibilow isugu jira military iyo boolis uu wato Saadiq Cumar Xasan Saadiq John ayaa waxay ku hoyanayaan shir kale oo daris la ah wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya. Saadiq John iyo ciidankiisa ayaa wada dhaqdhaqaaq ciidan, waxaana la rajaynayaa in ciidamo kale ay ku soo biiraan kuwaas oo ka soo goosanaya dowladda Soomaaliya. Dowladda ayaa dhabarjab weyn waxay u aragtaa in General Saadiq John uu garabkooda uu ka baxo, kaasoo 4 sano ee lasoo dhaafay ammaan ay hubinayeen xukuumadda Soomaaliya dadka taageera, kuwaasoo maalmihii dambena bilaabay in Saadiq John ay u jeediyaan dhaliilo adag. Saadiq John ayaa dhaqdhaqaaqa ciidan ee uu ka wado magaalada Muqdisho waxay waxba kama jiraan ka dhigaysaa wararka sheegay in Saadiq John uu ka maqan yahay magaalada Muqdisho islamarkaana uu ku sugan yahay dalka Jabuuti. Shir kale oo deegaan ahaan halkay u badan yihiin reerkiisa ayaa sidoo kale waxaa jira tuhun ah in dowladda Soomaaliya isku diyaarin doonto weerar toos ah ay ku qaado, taas oo noqon karta bilowga qallaasa dagaal oo ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Saadiq John waxa uu ku adkeysanayaa xilligan in dowladda Soomaaliya uu dagaal adag la galo, islamarkaana waa sargaal si weyn dowladda Soomaaliya ay ogtahay awoodda uu leeyahay iyo sidoo kale saameynta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa si weyn ugu kalsoonaa Saadiq John, waxaana mar qura isbedeshay aragtidii uu ka haystay Saadiq John, taas oo ah in madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu ka aamin baxay kadib markii Saadiq John uu ka soo yeeray hadalka in uu baajiyay kulankii baarlamaanka ay muddo kordhinta ugu sameyn rabeen madaxweynaha, islamarkaana uu sheegay in waxba kama jiraan ay tahay muddo kordhin loo sameynayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Xilligan xiisada u dhexaysa madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo Saadiq John ayaa waxay noqonaysaa mid saameyn weyn ku yeelanaysa shacabka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kuwaas oo waqti walba ka cabsi qaba dagaal ka qarxa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka oo dhexmara. Waxaa jira warar hoose oo soo baxay oo sheegaya in ay diyaar yihiin ciidamadii Saadiq John weerar lahaa, inkastoo dowladda Soomaaliya weli ay hubinaysa awoodda Saadiq John uu leeyahay iyo ciidanka tirada intay leegyihiin u goosa dhankiisa. Weli waxaa jira ciidamo kale oo laga shaki qabo in ay ku biiraan Saadiq John, kuwaasoo hadda dowladda Soomaaliya la shaqeynaya. Tan iyo markii ay soo baxday muddo kordhinta dowladda Soomaaliya loo sameeyey ayaa waxaa sii xumaanaya xaaladda siyaasadeed ee dalka, waxaana soo badanaya dadka mucaaradaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka, kuwaas oo labaduba sameeyey muddo kordhin ay ku kordhinayaan hay-adaha dowladda Soomaaliya madaxweynadkooda. Siyaasadda Soomaaliya ayaa xilligan waxay tahay mid jahwareer badan uu ka jiro, isla markaana dalka xilligan waxaa ka jira cabsi weyn uu ku aadan in isku dhacyo ay ka bilowdaan maadaama xubnaha beesha caalamka ay xilligan ka dayranayaan xaaladda Soomaaliya meesha ay marayso. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa wajahaya culayska ugu weynaa xilligan iyadoo dalabyo kala duwan ay hordhigayaan madaxda dowladda iyo sidoo kale musharaxiinta mucaaradka. Waxaa soo dhammaaday shirar u socday madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheikh Sharif Sheikh Axmed, Xasan Sheikh Maxamuud iyo Xildhibaan Cusuble iyo madaxweynaha dowlad goboleed Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Waxaa shirkan looga hadlayay go'aankii madaxweynaha Hirshabeelle uu ku taageeray qoraalkii golaha shacabka waqtigiisu dhammaaday uu muddo kordhin ugu sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Go'aanka Cali Guudlaawe uu ku taageeray madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu ka caraysiiyey madaxdaas ayna isku heb yihiin oo ah musharaxiin iyo sidoo kale madax hore, iyadoo ay xusid mudan tahay in madaxdan ay hore u taageereen doorashadiisa oo ayna ka hor istaagin iyagoo u arkay nin qunyar socod ah, balse go'aankii habeen hore uu qaatay ayaa waxa uu niyad jab ku noqday madaxdii hore iyo siyaasiyiinta ku heybta ah madaxweyne Guudlaawe. Shirkan ayaa loo arkaa fursadii ugu dambeysay oo madaxweynayaashii hore ay uga quusanayeen ama isku fahmayeen madaxweyne Cali Guudlaawe, iyadoo la kala ogaan doono midka uu dooran doono madaxweynaha dowladda Soomaaliya Farmaajo iyo madaxweynayaashii hore ee Xasan Sheikh Maxamuud iyo Sheikh Sharif. Dhinaca kale, kulankii dhexmaray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariiq Qoorqoor iyo midowga musharaxiinta ayuu u sheegay in uusan taageerin go'aankii golaha shacabka, sidaasi daraaddeedna looga baahan yahay musharaxiinta in Cali Guudlaawe ay la soo hadlaan. Waxaa sii xumaanaya xiriirka u dhexeeya madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariiq Qoorqoor kadib markii uu si cad kaga soo horjeestay go'aankii muddo kordhinta ee dowladda Soomaaliya loo sameeyey.
علي قودلاو ايا نقضي نين وليكو اتكيسان يدين عم دحوينها دولد دو سومالي فرماجو وحانا مدحوينياشي هوري اي سومالي حسن شيخ محمود اي شيخ شريف او اسكو هيب ايهين اي هور ديگان دلاو كي اوغو اتكا وقتيگان وحونو كو جهور رسن ياي حالة دا سيدا اي تاي وليب قوانك اوكا قادن كرو اي عدة اوراعي كر قودلاو علي قودلاو ايا حيليگان وحو ايا نين كو حرم فيلا سومالي وحانا مدحوينياشي هوري اي سومالي حسن شيخ محمود اي شيخ شريف اي وجيدنيان ديگنين علوس اوكو آدن إن أوسكاغا هرى سياسة دو وحكو مامولايو مدحوينها دولد سومالي محمد عبد الله فرماجو حلقان أي تاي مركي يوغو أتكيد أو مدكرسي أو سمي مدحوينه علي قود لاو إلا حلقان لغما هايو ها إيماي أوكو آدن غو آنكا يوصو بانديغان مدحوينياشي هوري إي سوماليا شيخ شريف شيخ أحمد يحسن شيخ محمود علي قود لاو أي حالات دان والبو قيمي وحان حلقان سيدة لتلمامي أوكو لنعيهي مدحوينها دولد سومالي isagoo u arkay mid badbaadin kara kursigiisa hadii uu taageero madaxweynaha dawladda Soomaaliya waxaan la sheegay Cali Guudlaaw inuu ka cabsii qabo hadii uu musharaxiinta mucaarad ka taageero in laga qaado gabi ahaanba xilka madaxweynaha dawlad goboleedka Hirshabeelle isla markaana uu soo istaago meel cidla madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheikh Sharif Sheikh Ahmed iyo Hassan Sheikh Mahmud ayaa xilligan waxay ku guldareysanayaan qorshaha lagu soo jeedinayo Cali Guudlaaw kaas oo ah in gabi ahaanba uu ka haro waxa uu wado madaxweynaha dawladda Soomaaliya oo ah muddo kororsiga uu ku dhawaaqay علي قودلاو ايا إلا اي هادا واحا وشاك جرينيا سيدي او كلا ميدو بلها ميدو اغم شرحين تا معارضكا إساقو حيليغانو أركا إن دانها مدحوينها دولد سومالي اي كمهم سنهين دانها ميدو اغم شرحين تا معارضكا يسيدو كلا مدحوينياشي هوري اي دالكا شيخ شريف شيخ أحمد يحسن شيخ محمود وحيا هيد رجدي وقدم بيد او اي كاقبين علي قودلاو إن او كسوبحو صفكا مدحوينها دولد سوماليا لكن وحالا شاكي إن أرنتان ايكو قول درستان حيليغان بيش عالم كا يودي دم مدحوين فرماج مدكرورسي كنا أمرتين ودبقو سوالاوتتين دادا war saxaafadeed wadajir oo ka soo baxay hay'adaha iyo sidoo kale dawladaha caawiya Soomaaliya gaar ahaan ku fadhigooda u yahay Muqdisho ayaa sheegay in ay ka walaacsan yihiin muddo kordhintii golaha shacabka ay u sameeyeen madaxweynaha iyo sidoo kale hay'adaha dawladda waxay sheegeen in aysan taageero doonin haba yaraatee doorasho aan loo dhameyn ama sidoo kale muddo kororsi aan sax ahayn howlgalka midowga Afrika ee Soomaaliya Canada Denmark midowga Europe Finland Faransiiska Jarmalka urur goboleedka Igad Ireland Italy Netherlands Norway Spain Sweden, Switzerland, boqortooyada Ingiriiska, Mareykanka iyo qaramada midoobay waxay aad ugu walaacsan yihiin 12kii Abriil golaha shacabka meel marintii ay meel mariyeen qaraar lagu bedelay heshiiskii 17kii September qaraarkaas oo xambaarsan geeddi-socod doorasho oo aysan ka dhalan doonto muddo kordhin dheeraad ah oo ku timaada muddo xileedkii loo idmo madaxweynaha iyo sidoo kale baarlamaanka waxaan si isdaba joog ah ugu sheegaynaa in aan la taageeri doonin geeddi-socodka siyaasadeed ee isbarbar socda doorashooyin aanan loo dhameyn ama dadaallo cusub oo keenaya kordhin muddo xileedkii hore qaraarkii 12ka Abriil wuxuu wiiqay nabadda amniga iyo xasiloonida Soomaaliya iyo sidoo kale meelo ka baxsan qaraarkan ayaa sidoo kale aanan sii daahin doonin qabashada doorashooyinka lagu kalsoonaan karo kuwaas oo ay sugayaan dadka Soomaaliyeed waxaan ku qanacsanahay in hirgelinta heshiiskii 17kii September uu yahay hannaanka ugu wanaagsan ee waxqabadka ee lagu gaari karo doorasho sidaas daraadeedna waxaan ku boorineynaa madaxda dawladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dawlad goboleedyada ee xubnaha ka ah dawladda in ay si dhaqso leh ugu soo laabtaan wadahadalada si loogu wada heshiiyo habka hawshan hore loogu sii wadi karo waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada inay isxakameeyaan ayna sii wadaan wadahadalada iskana ilaaliyaan ficilada halka dhinaca ee kicin kara xiisadaha waxaan diyaar u nahay in aan bixino adeegyada dhexdhexaadinta si loo fududeeyo loona soo nooleeyo wadahadal loo dhan yahay oo ku salaysan 17kii September 2020 ugu dambeyn Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka tanaasulay doorashadii dalka waxa uuna ku dhawaaqay dagaal ka dhana dawladda Soomaaliya siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsamo uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay marxaladda adag ee dalka uu lagu halagalay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu sheegay in boorarkii ugu dhaganaa magaalada Muqdisho uu gabi ahaanba soo fujiyay sababo la xiriira muddo kordhintii ay sameeyeen dawladda Soomaaliya eedeen culus ayuu u jeediyay madaxweynaha Farmaajo waxa uuna ku baaqay in laga wada qayb qaato dagaal looga soo horjeedo madaxweynaha dawladda Soomaaliya sidoo kalena maalin cad loo daato fila Soomaaliya muddo kordhinta ayuu sheegay in dalka ay geyn karto meel halis ah sidaasi awgeedna waddanka meel kale uu wado madaxweynaha dawladda Soomaaliya isla markaana loo baahan yahay in la iska qabto intay goor goor tahay si dadban ayuu ugu baaqay musharaxiinta kale in ay go'aan ka qaataan oo meesha xog looga saaro madaxweynaha waqtigiisa dhamaada sida uu sheegay ee xilligan isku dhajinaya xilka Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsama ayaa markii hore ahaa musharrax u taagnaa qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya laakiin hadda waxaa soo baxaysa in uu ka tanaasulay taas beddelkeedana uu ku baaqayo dagaal lala galo madaxweynaha dawladda Soomaaliya si meesha looga saaro siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsama ayaa dhawaantaan waxa uu ahaa musharrax u taagnaa qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya laakiin waxaa soo baxaysa in gabi ahaanba uu ka tanaasulay u tartamida doorasho soo socota ee Soomaaliya
waxa uu tilmaamay inay tahay mid aan la aqbali karin muddokororsigii ay sameeyeen hay-adaha dowladda gaar ahaan madaxweynaha iyo baarlamaanka wuxuuna intaas ku daray in Soomaaliya xilligan uu ka bilaaban doono dagaal shacabkan waxa ugu baaqay in qoryahooda ay qaataan si meesha ay kaga saaraan madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee muddokororsiga sameeyay taasoo ah mid sharciga aan waafaqsanayn intaasi daawadayaal waxa ku eeg warkii oo aad ka daawanayseen janaalka wararka maanta waad ku maasantiin la socodkii la saanqaadka warkeena